وفتي هجامين يبر سابك جبل كسول عبد خير الدير ويهليان تليها غبت بولس كجبل كسول أي أكور مري مشاريع حكومة الصومال كبي لوضي ديجا إنك تقرق جبل كسول ويكمل ذي النسمة وكرلين يحرون تهوي ذي لا إن كي يسدوا كله دكسي هو صدحه وحنا سولوا أي مشاريع داسي أضيعش يجوا حكارة كديجا إنك تقرق تقول دلوقتي أسود وين حكومة هذا غير هذا الشغين هي تحقلين هي وانا بارك هذا الشغين كوابون إن كهلا السنة نجوا هذا وضيع سيو علميو وحجرت كدجان كنا هاي ديار قانون هينا عدك تو وإحنا لقى بنسى إن هديت هاي مملكة يا هديت هاي ذا مرحبا بنان عدك استان وقولي إن طبعا هرمري دني كشرتو ده واحد تاي واحد دني كشر العزام ماش كان ميسي وانو كلا شغالين إنه بسمي بس على قاعني رالو هيا هلك أمول السرة هلك بكاشيفك هلك مسؤولة halkii caafimaadka gacanta lagu haya fiican oo aad muujiseen iyo dhirigelinta waad ku mahadsantay xaqiiqadii wixii aad noo sheegteen ee madaxweynaha ku xigeenku noo sheegay waad hirgelisiin gacantaana lagu haya shaqadeena way socotaa sidoo kale waxa ka hadlay madaxa hay'adda fulinaysa mashruucahaasi aadanka hawada iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka now ee gobolka sool نظيف علوجوج عليه او اه تشيرمانكا هيئه بافديسو خيريغا او دولتو وخيل سارتي لبا مشروع او اي هوراي وبلان قاداي ماركي مامول ان اي ددكو ودستو او رونتي عاد يا عاد يا عاد مهم وا بلشيده دغانكا كو نقن مشروع هوراي وها ويان ام سي اتش كي sida arkaysan halkan laba qol oo yaryar oo iska bakhaar oo kala ah aad iyo aad iyo aad wax ugu faraxsanahay dawladdu inay kaga dhabaysay balanqaadkii halkan madaxweynaha ku xigeenka iyo wasiirka biyaha iyo gaashaaniga iyo anagu la soconay ba markii ay yimaadeen ay qaadeen ee ahaa inay MCH kana dhameystirayaan waxaanu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saydici golihiisa wasiirada golaha baarlamaanka hadii ay qadar ciidamada qaranka ba ku jira hore ku sugan waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo waan hadsatiin wax qabadkii madaxweyne ku xigeenka uu dhagax dhigay wataa la bilaabay mashruucii ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Adir iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa halkaas ka hadlay reer tukareed marka hore waan idin ka mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo diyaar garowga horumarka dhowr jeer aan isku soo noqnoqay mar walba cabatin baa jiray oo laga cabanayay horumarka ciidamoon baa noo yimaadee deemiyeedan wax horumarayo waxba aydan ka wadin dalka muddo saddex bilood gaadhaysa waxaynu ku ballannay inaa amniga gacan siisaan oo marka amnigu xasilo baa horumarku yimaada waxaa ugu horreysay maanta waxaad leedihiin ciidan amni oo reertu ka raqeeda oo booliisa oo nabad kuwaad u mahadcelinaysaan oo nabadgelyadiina gudaha xasiliyaya saaka waxaanu ku sugannahay degmada tukaraq ama deegaanka tukaraq anigu tuulada odhamaaye ee gobolka Sool waxaan dhex joognaa xarunta caafimaadka ee degmada sida indhihiina aad ku arki doontaan ama ay muuqato waxaa gacanta lagu hayaa soconaya dhismihii ballaarintii cusbitaalka tukaraq oo mustaqbalka noo noqon doona haddii ilaahay yidhaahdo cusbitaal kaafiya dhammaan deegaamadan inta ku xeeran deegaankan oo dhan haddii ilaahay yidhaahdo waana mashaariicdii xukuumadda Soomaaliland ay ballan qaaday halkan madaxweynaha ku xigeenka ballan qaaday isagoo ka wakiil xukuumadda iyo madaxweynaha muddada laga joogo bil iyo xoogaa xukuumaddan ama xukuumadaha Soomaaliland had iyo jeer waxay ku caanbaxeen waxay ballan qaadeen inay fuliyaan laakiin kuma caanbaxeen intay dhagax meel dhigaan inay ka tagaan waa laga yaabaa dad badan inay u arkayeen xilligii halkan madaxweynaha ku xigeenka iyo waftiga ballaanid ee golaha wasiirada ka mid ahaa halkan aanu dhagax dhigaynay ama aanu sheegaynay in isla waa dhagax dhig lagaga tagay dadka
لكن ساكن دينا ودينك أكو أركيا إن اسمه صعدة مولد علي ستار تيفي لا سعنوت.